waa hagaag kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo soolboodna nala socotaan. halkani waa shabakada wararka ee shacabka t v oo idiin soo gudbinaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka iyo caalamka intiisa kale. kulanti habboon, qodobada aan idin hayna waqtigani waxaa ugu waaweyn. waxaa ka socda gudaha magaalada muqdisho. markaad eegto malaha waxay noqon kartaa in dowladnimadii soomaaliya lagu ciyaarayo Roble iyo kooxdiisa oo ugu dambeyntii xubnihii shisheeyaha oo 5 sano iyo dheeraad dowladda federaalka ee Soomaaliya gacan bir ay ku haysay kana ilaalisay inay ku soo dhaxmilmaan arrimaha masiirka ummadda Soomaaliyeed. ugu dambeyntii waxaa lagu arkay xubnihii shisheeyaha kulamadii wadatashiga qaran. nasiib darada uu ka shaqeeyay ninkan Roble lagu magacaabo ayaan eegi doonaa ee ra'iisul wasaaraha laga dhigay. hase ahaatee shisheeyihii maanta ay dhaxwalaaqayaan arrimaha masiirka ummadda Soomaaliyeed. kooxdii kale ee sheegatay midowga murashaxiinta balse dadka qaarkii u garan og yihiin jabhadda siyaasadeed waxay markaa iyaguna ku qanacsan yihiin in markaasi shisheeyuhu ay dhaxwalaaqaan arrimaha masiirka ummadda Soomaaliyeed. waxaanu eegi doonaa sidii dowladnimadii Soomaaliya loo ugu ciyaareen kooxahan aan ka hadlayno xogii ugu dambeeyay iyo kulamo qaarkood aanay natiijaba ka soo bixin oo albaabadan u xirnaa intooda badan oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho sida kulankii shisheeyaha iyo sidoo kale Roble iyo xubnaha kale ee maamul goboleedyada Muqdisho ka dhacay saacadii la soo dhaafay wixii ugu muhiimsanaa. iyo waxaan eegi doonaa mid kale irdaha u xirnaa oo gaballicigii maanta ka dhacay isla magaalada Muqdisho. xaalka sida uu yahay iyo dowladnimada qaabka loogu ciyaarayo ayaan eegi doonaa. wararka kale xiisaha badan oo aan idin haynana waxa ugu waaweyn doorashada Soomaaliya oo la xaqiijiyay xitaa 8 bilood oo iminka soo socota inaysan ku gabagaboobi karin marka la eego isku dhaxyaaca faraha badan ee taagan. waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed halka ay marayso iyo xog kale oo sheegaysa tallaabo uu qaadi doono mar kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. warkaasi oo dhan waxaa ka xiiso badan oo yaab leh Mareykanka oo doonaya inuu kaniisad ka furo gudaha dalka Soomaaliya si gaar ah magaalada Muqdisho. yaa arrinkani loo soo wakiishaday rag senataro sheegta oo ka tirsan aqalka sare isla markaana markii horeba Mareykanka ku adeega jiray iyo kooxo kale oo arrinkani wakiilka ah ayaan idin soo gudbin doonaa. masal la socdaan dadka Soomaaliyeed dabinada faraha badan ee shisheeyaha oo Mareykanka ugu horeeya ka maleegayaan gudaha dalka Soomaaliya. dhawaantaana badda Soomaaliya oo xunba iyo wasaq xoog leh lagu arkay waxa ay sheegaysaa xogta soo baxday in lagu daadiyay gunta badda qashin fara badan iyo kiimika oo maraakiib shisheeye ay ku soo daadiyeen. xilli kol hore warbaahinta Kenya ay baahiyeen xog ku saabsan markab ka soo baxay Mombasa oo sun kiimika ah siday in biyaha Soomaaliya u soo jeestay khatarta xoogan iyo Soomaaliya oo bad iyo bari ciriya dhul dhinac walba laga soo weeraray. Soomaaliduna aysan ku baraarugsaneen. warbixino ku saabsan ayaan idin soo gudbinaynaa. meel kastoo dunida ka joogtaan kulanti habboon. halkani waa shacabka TV u helan inuu ka qayb qaato dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. doodeeda waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan sida intiina badan aad la socotaan daawadayaal oo wararkeeni horeba kaga bogateen. dowladda uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxyaabaha ammaanta ay ku mudan tahay oo ay ka mid tahay sidii shisheeyaha loogu celiyay inaysan soo dhaxwalaaqin arrimaha masiirka ummadda Soomaaliyeed. hadda waa 5 sano xiriir ah balse maanta waxyaab leh ayaa ka dhacay Muqdisho kadib markii ninkii ra'iisul wasaaraha ahaa Maxamed Xuseen Roble kulankii xubnaha dowlad goboleedyada uu la qaadanayay kadib markii uu ku soo daray raggii shisheeyaha ajaanibta arrimaha masiirka ummadda Soomaaliyeed. ajaanib wadamo kale oo shisheeye u dhashay maxay ka bedeli karaan, maxayse ku soo kordhin karaan haddii qaranka Soomaaliyeed wax u hayaanna muxuu shisheeyuhu Soomaaliya ugu tiri waayay 20 sano ee la soo dhaafay. haddaba waa qodobkayaga ee dooda afkaartiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. waxaad kaloo ka soo doodi kartaan Mareykanka oo waalidii ugu darneed la yimid kadib markii uu isku dayay in kaniisad uu ka furo meelo badan oo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ugu horeyso. magacyada shakhsiyaadka arrinkan loo soo xil saaray dhaqaalaha uu Mareykanka ku bixinayo qaybta hore ee qorshahani iyo intuba macluumaad ku saabsan ayaa daawo doontaan. wixii ra'yigiina ku soo gudbiyay qaybta hoose ee faalooyinka. channelka subscribe hadin ahado muuqaalka like inoo saara. wuxuu shacabka TV ku wargelinayaa ummadda Soomaaliyeed inaanu bilownay barnaamijka Baadigoob si ummadda Soomaaliyeed hantidu ka maqan tahay sida dhulka iyo guryaha la isaga dhacay magaalada Muqdisho in markaas uu la baadigoobayo dadka Soomaalida dhibaatada ku dhacday. idinkoo wici kara
xafiiska wararka shacabka TV qaybtiisa Soomaaliya si gaar ah magaalada Muqdisho nambarka WhatsApp-ka ee Soomaaliga eber 693 waa nambar Soomaali ah WhatsApp-kiisa eber 693 halkaas ayaad noogu soo gudbin kartaan wixii xoga iyo macluumaad ah balse marka hore daawadayaal si naxariiso ku jirto ayaan idinkaga codsanaynaa inaad markaasi caawisaan abahan Soomaaliyeed oo ay markaa kaliyo fariisteen xaaladiisa caafimaadna gudaha dalka wax looga qaban kari waaye xanuun ayaa asiibay xagga rabbiga yimi xanuunkaasi wuxuu yahay muddo hadeerto ku dhimo taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa markii dambena faarig baa igu dhacay neerfaha oo dul maray iskaankii la saaray waxay yiraahdeen dadkii dhakhaatiirtu waxay yiraahdeen labada kaliyood bura dhamaysi bura baaba ka dhigto sida sambabka kale dalkana wax laga qaban karo waa bedel waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilaahay dartiisa soo caawiyaan aynu ku bilowno warkeena magaalada Muqdisho oo ay markaa ka soconayaan shirarka wada tashiga qaran waxa loogu yeeray ee dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada waxa yaab leh ayaa ka dhacay maanta gudaha magaalada Muqdisho oo aanay u dul qaadan karin dadka Soomaaliyeed kuwada damiirtooda nooshahay wadaniyadu ku weyn tahay isla markaana doonaya Soomaaliya oo ka madax banaan gumeystaha iyo sidoo kale shisheeyaha inay markaa ku noolaadaan arinta yaab kale ee dhacday waxay tahay Maxamed Xuseen Roble ninkii ra'iisul wasaaraha ee dhawaantan weerarka siyaasadeed ee sharci darrada ah ku qaaday xafiisyada dalka oo kan madaxweynaha ugu sareeyo wuxuu markaasi kulamadii golaha wada tashiga qaran ku soo biiriyay xubnihii ajaanibta ee shisheeyaha oo qaarkood la ogyahay inay ciil u qabaan sidii Soomaaliya marxaladeeda iyo sidoo kale masiirkeeda siyaasadeed u dhaxwalaaqi lahaayeen waxaana ugu horeeyay ninka basada diran ee lagu magacaabo James Swan ee ergeyga qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya kuwii kale ee cadaan iyo madow ahaan iyaguna waa ay fadhiyeen shirkaasi waxaa lagu sheegay in arrimaha doorashooyinka loogu dooday isla markaana saaxiibada Soomaaliya ay sheegeen inay taageerayaan dadaal waliba oo markaa ku aadan samata bixinta Soomaaliya iyo sidii dalka ay u qabsan lahayd doorashooyin lagu wada qanacsan yahay hase ahaatee taa waxaa ka sii darneed in Maxamed Xuseen Roble ee kulan kale irdaha uu xiran uu la qaatay raggan kale ee sheegtay iyaguna midowga murashaxiinta su'aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah bal iyaguna waxa uu kala hadlay balse inkastoo kulanka irdaha uu xirnaa xogta rasmiga uu helay shacabka TV waxay tilmaamaysaa in ragga sheegtay midowga murashaxiinta balse qaarkood sida jabhadaha oo kale u dhaqma ay miiska soo saareen dooda ay ka mid ahaayeen sida iyagoo ay doonayaan in loo yeelo oo ay ugu horeyso in markaasi go'aano ay ku lahaadaan qabsoomidda doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka in wax laga bedelo ergada 101 ah in magaalooyinka labalabada ah ee doorashooyinka kuraasta golaha shacabka loo asteeyay min hal magaalo lagu soo koobo waxa kale oo doodadu yaabka lahayd ka mid ahayd in markaasi xubnaha midowga murashaxiinta ay door mugle ku lahaadaan sida qabsoomidda kuraasta golaha shacabka iyo jaangoonta in la soo saaro jadwal cusub oo doorashooyin ah doodooda kale waxaa ka mid ahayd raggan sheegta midowga murashaxiinta balse qaabka jabhadaha oo kale u dhaqma in ay markaa ku doodeen kuraasta qaar doorashadooda waa in dib lagu laabtaa iyagoo soo calaamadeeyay ilaa iyo 7 kursi balse qaar ka mid aan ogaanay ay ka mid yihiin kursiga uu ku soo baxay taliyaha hay'adda nabadgelyada sirdoonka qaranka mudane Yaasiin Faray waxa kaloo waxa qaybka kuraasta ay markaa ku doodeen ee kooxda aan ka hadlayno in dib loogu laabto kursigii Jawaari laga soo ceeliyay oo beesha la kursigaasi ay u sheegeen Jawaari inuusan markaa ku guuleysan karin waxa kaloo kuraasta iclaamiyeen kooxdan aan ka hadlayno ka mid ah kursigii uu ku soo baxay Mahad Cabdalla Cawad waa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ragga kale ay markaasi kuraastooda ku dhageen kooxda aan ka hadlayno waxa qayb ka ah kuraas ka soo kala baxday koonfur galbeed iyo sidoo kale dawlad goboleedka Galmudug balse nasiib darada taagan waxay tahay oo alla ka cabsigana ka fog iyo cadaaladuba inaanay marnaba dood ka keenin kuraastii lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo raggii Firimbiga ninka yeerin jiray Xasan Firimbi lagu magac daray iyo koox kale oo fara badanba markaasi Axmed Madoobe uu ku soo dhisay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ragga sheegtay midowga murashaxiinta doodoodu qayb kama ahan inay dood ka qabaan kuraasta lagu dooranayo ee doorashadu ka bilaabatay Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada kale ee Puntland balse goobaha u iclaamsan oo kaliya wuxuu yahay waxay yihiin dhinaca koonfur galbeed
dhinaca kuraasta taala gobolka Gedo, dhinaca Hiirshabelle, dhinaca kuraasta Banaadiriga, dhinaca Galmudug iyo kuraasta gobolada waqooyi oo ay markaa dooda on haddii goorale ka keenaan. hase ahaatee kama doodayaan kuraasta kale ee markaasi maamulada aan soo xusanay ee Puntland iyo Jubbaland. si waliba arrintani waxa ay caddeyn buuxda u tahay sida dulaanka loogu yahay dowladnimada Soomaaliya ee aan marnaba loo ogoleen inay Soomaaliya la tartanto dalalka caalamka ee asaageeda. halkaas aad dunida kala socotaan daawadayaal waa shabakada wararka shacabka TV. meel kastoo aad dunida ka joogtaan kulanti haboon ayaan dulenahay ka soo aragtay dhiibta qodobada wararkeena iyadoo shacabka TV uu markaas diyaar u yahay in ummadda Soomaaliyeed wixii horumar iyo ilbaxnimo ahba intuba uu kala shaqeeyo. وهجاج أينو مركا كان أينو أجنو دولة دم مريكان كا أيام مركلة وحي كشقاني ساد دمنو كاننا جمهورية دا فدرالك الصومالية يوجو دهان أمد الصومالية سيدي دولك ولا جري لهد رجال بيتكو وحي كشقانيان سيدي جودها الدلك الصومالية أي غفر الهايين كنيسدو معلومات كسر دعي شعبك TV أو إلى الدبلوماسيين أنا كسر حيجني أيام موجنية إن مريكان كا والربو إنه بسد دولة إساقا سدا ودوني أفرين كرتا isla markaana raba diinta Kirishtaanka ku dhax faafin karta dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Djibouti iyo kuwa kale oo dhaca geeska Afrika. kadib markii uu Mareykanka ku soo guuldareystay awoodii uu ku lahaa dalka Ethiopia iyo wadamo kale oo ka mid ah isla qaaradda Afrika. qorshaha Mareykanka ee wajiga koobaad ayaa ku baxaysa lacag malaayiin dollar ah oo gaaraysa ilaa 50 milyan. waxaa fulinaya rag siyaasiyiin oo qaarkood xuldoon ah iyo qaarkood iminka ku soo baxay kuraasta. xogtaan helay iyadoo aanay cidna kala baqaynin haddaan u cilaamino waxaa ka mid ah rag siyaasiyiin oo midowga murashaxiinta sheegta iyo rag kale oo iminka ka tirsan golaha aqalka sare. waxaana lala soo gudbiyay liiska magacyada xubnaha Mareykanka hawshan u xil saaran. waxaa ka mid ah rag ka shaqeeya xafiiska ra'iisul wasaaraha shaqo hakinta lagu sameeyay. waxaa ku jira rag kale oo iyaguna ka tirsan xubnaha aqalka sare oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo عبد إسماعيل سمتر oo markii horeba lagu eedeynayay jawaasiista reer galbeedka u adeegta inuu ka mid yahay. waxaa kale oo qayb ka ah ragga liiskooda nala soo gudbiyay qaar ka mid ah siyaasiyiinta dowlad goboleedyada. ujeedka ayaa ah in Mareykanka uu saldhigyo cusub oo Kirishtaanka laga faafiyo uu ka dhex samaysto gudaha dalka Soomaaliya. dhaqaalahan iyo qorshahanba dowladda Mareykanka dusha sare waxaa wakiil uga ah madaxweynaha dalka Djibouti sida warbixinta ay tilmaamayso ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle oo 4 sano iyo barkii la soo dhaafay dulaan qaaban ku soo qaaday madax banaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. haddaba xogta aanu helnay intaan way ka sii badan tahay iyadoo aan kugu soo baahi doono wararka iyo barnaamijyada soo socda ee ka baxaya shabakada wararka shacabka TV. geesta kale inuu eegno dhawaantan qaar ka mid ah xeebaha Soomaaliya si gaar ah xeebaha Muqdisho oo ay ugu horeysa xeebta Lido waxaa lagu arkay xumbo fara badan iyo wax kale oo baraf u muuqday oo biyaha lagu arkay iyo xeebta. hase ahaatee baaritaano guddi khubaro ah ay sameeyeen ayaa muujinaysa in tani ay ugu wacan tahay kiimika fara badan oo soo gashay biyaha Soomaaliya iyo qashin xad dhaaf ah oo badda Soomaaliya soo galay. iyadoona guddiga khubarada ee baaritaan ka sameeyay ugu baaqeen dowladda federaalka iyo sidoo kale hay'adaha kale ee wax baara in arrintani baaritaan degdeg ah lagu sameeyo si aysan ummadda Soomaaliyeed khatar xoog leh ugu soo wajahan dhibaatadan ee badda Soomaaliya ee ka taagan. waxaa kale oo xusid mudan qaar ka mid ah kulumaysatadu in iyaguna ay sheegeen sanduuqyo qafilan inay ku dhex arkeen biyaha Soomaaliya qayb ka mid ah isla markaana ka baqeen oo argagax weyn ka muujiyeen. khatartan ayaa ku soo aadaysa xilli Soomaaliya eriya dhul bad iyo bari meel walba laga soo weeraray lana doonayo in ummadda Soomaaliyeed la burburiyo. waxaa kale oo xusid mudan dhawaantan in warbaahin ka soo baxda dalka Kenya ay baahiyeen macluumaad la xiriira markab ku xirnaa xeebta Mombasa ee dalka Kenya in markaasi uu ku soo jeestay dhanka biyaha Soomaaliya kaasi oo la aaminsan yahay in chemical uu sidoo raadinayna goob uu ku daadiyo qashinka iyo kiimikada saaran markabkaasi gudihiisa. si waliba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa laga sugayaa inay baaritaan arrinkan ku sameysay iyo wixii jawaab ah ee kaga aadan. wixii warar ee ka soo kordha xaaladda waddanka shacabka TV wuxuu kugu soo gudbin doonaa si degdeg ah idinkuna gobolba iyo goor kasta ku xiriirada shacabka TV waa inoo qaybaha kale ee wararka daawadayaal nabadgelyo